واحد براولنا حسن هذا حسن هذا سيدا ميلبر واقاوة وضا قررس هالسماء يا سيدا ميلبر اسبادن او باس تدادير مرقبال مرايو ايرنانا ايرنانا بربركانا برورو كاقا بيقينو مديدونا تشريسو ورحكو معانتي موقت سوغا دي مغوشيو مرقي قد البحي سيدا لوغو ام بحا سيدا لوغو waxaan idiin horta inta imika waxaan idiin sheegayaa mid aan anugu idiin kartay oo ah saddex hablood oo midi hooyooyinkeen la ayeeyahoon adugu halkaa mid ka soo qaad 94 berigii yuroba loo qaxay heestan waa salaw kalga ay soo baxday berigaana mid dheh iyo hablaa imika jooga afka lagula hadlo oo saddexdaba suugaana afkaad ku hadlayso suugaana yacni geeraad saad ugu hadlay midba afkaaray lahayd anaa caawan idinka wax idin kala sheegaya hooyadan ilaa ayadan ka soo qaad afkaaraa lagu lahaa saa u jira waxaa la odhan jiray marka mayga roobkii mihigaan iskala guro magsiweyno goofkuna bal iyada ku midhiftiro mamacayo banaankana uu milaciyay daadki maalkuna samaadee micdee kuwada dhalo margibalaqa awrkuna maydhuuftiraaddii midku sarirta kaga dhago mar yartii adhaxduna midab gaara leedahay micihii salooshee doobtana maraacyo baana kuu midhiyo muskawada uga dhaco yar maguuja xoogaa marababta carashada maaleeye kaga tago micnihiisa subaxaa maaligii abuurtay mawla uun sifayn karo inta midhaha bixisiya manchester bide manku uu ka siman yahay mahad eeba sugan tahay ayaan kugu masaalaa inanta lagu yidhaha berigaa jirtay waayahay waayahay 94 iyo xaggaana kaale inanta berigaa jirtay baarqabka yaa waxaa ku garamaysa imkaa hablaalkaan fadhay intii waxaan ku hadlayay inaanay fahmayn baan ogay waayo awrna may arag gelna may arag baarqabna may arag waxna may arag kayntana maba inta badan may taqaana mirmirigii bay baxrasaaf ka garanayan waayahay waa intaas waakaftan intaas waakaftan hablaha yiroobe markaa hablaheennan imika aynu haysano kalena may ahayno kuwani manaa afka dambe xitaa kula fahmayaano waa dib garto yaray ilbax laakiin kuwaasi afkan dambena may fahmin kaa horena may garanin marka waan af khaasa laftani way jaban tahay way fahmaysaa dhagtaasi adiga dartaabay ii gooday way fahmaysaa maalin dhaweyto wadnaha iira ashkad way fahmaysaa laakiin wax kaloo dhan kuu fahmayso deedna maxaa lagu odhanaya sugaan baa lagu cabiraya sugaan marka lagu cabirayana intaa ay taqaana ka bixi mayso dad ka baxdo taa maxaad ka wadaa kooda madcaasa aay wallahi inaan cabdu kula waa liska da xaskiba marka hablahaana waxa lagu odhan jiray jaleecadanku eegaba qalbiga waan sii jilcinayaayo jacaylkan aqiin ma aha oo waan sii jajabayaayo jaangirirka cashaqa kolbaan jahada eegaayo jaahaaga wiilkii arkaa wuu jirgo ayaayo jumjumlaynta socodkaan ka hela jimir wanaagaaga jirka dabacsan joogaaga sami jalaqsan qoortaada jimsigayga adigaa ku yihin juuqna maan lihin jacaylkii dartaaban hadeer juuqda la haya jixin jixa qalbaan ku haya uu jacayl dhigay jeegaan la moodiyey adaa jiitay maankii afkaasa iyana fahmin waa shuur markaana magaranaas aysa afkartaan nata hablaha imika kuwa imika lagu cangaladaba waxaasu ku garan maayaan imiku kasii kale da halkaa hore igusjiniyada laakiin sugaan baynu ku cabirinaa waa kaftanuun sugaan baynu ku cabirinaa anoo sugaan ku cabirina waxaan sidii islaan xirina dhi kada xaadi kaga taalo sidii islaan xirina dhi kada xaadi kaga taalo ama oday xafiis loo dhiibay oo xaajo gara waayey xamdiyay jacaylkaagu waa moofad oo kale oo kuleel macna
qudaartay igu fahmay saytuunka waa wixii loo cunaa waa qudaarnimo haddii uu qaraar yahay marnaba ciidima ruugteena adigana waxaan kugu jeclahay quruxda weeyaane haddaad fool xuntahay hurdada kama kiciya dalal kaad saaraysaa ogsa afarta bakhdaan odhan jiriyo dhararakdaydii dhe toosh bacay hilaab la yidhi leeter ololkad waxba meel fuka ka dooranay sugaanta halkaana magana afar kalena waan xurinaya iga celinaya mani cid baa odhan karta gada ciyaalka iyo maatadu lacagta way daba nashleeyaano ninka lacagta lina caashaq uu ku dhaashtaaya xayraan jacayl uu darderay baan ku soo helinay dhabankaaga curubta lokolku adiga kaa leefa duqadaha wejiga waxaad naase adhi mooda niqaabkaaga weynaa ayaad halebsan doontaa haddaad xayraan inan guursado uu meel barwaaqaa kala soo baxay oo dawadii u waayo oo greemkii lagu dhaashanayo wixiiba la waayo dee findoobku saay doqonaya waa iska fahay niqaabkaagii weyna laakiin waxaa da yaala niqaab shan kun oo shilin ama saddex kun oo shilin baa la siyaaba dee hadna waad u xidhaysaa oo ka maarmaysaaba dawadii waxaaba niqaabkaagii weynaa ayaad halebsan doontaa adduyadu waa harkaa labadiisa geli loo horoba loo sheegay reer miigu cashaq ilaa way ka baqayaana anigaa naxayn oo anigu waan soo badhigayaa aan ku kelikeleeyay xamdaha aniga may raac waardabibaad eeg anugu lacag ma hayn lakiin qosol maa demokraasa yaa aan ku andacoonaya aan ku kelikeleeye xamdaha aniga may raacin afartaa bakhdaan odhan jiriyo dhararakdaydii dhe toosh maxay hilaacbin la yidhi leter ololkadi afar kalena waan curinayaya iga celinaya sirwaal hodhaqsan shaa dhuban baan soo xidhanaya helayaama sheekada ilay waa isla ognahay iyana hafaa bay xidhantay waxbaa fahim waa isloogti wax la isloogi ma qodhmano soomaalita inantaa jeclaataa hadday furinka taageerto roodhi badan inaad soo gadaa waa mid kuu dana haddaad diidda hadalkeeda ood baasto soo miisto bilantaa jeclaad adiga waa ku nacaysa taasina waa fahim qofka wax dookiisa unba loo keenaa saasaa saddexda hablood loola kala hadli jiray afkaasay kala leeyihin haddaan dhinac kale dee u galana haddeer waan giidin galayo dee inantu waa laamaanaan ya ragga halka dee ulahi heliyay baa tay lagaa odhanaya maarata waa tababar sheeg laakiin habla waa laamaanaa intaas waa intaa xasan kolley dhalinyarada dambe waxay kula fahmaysaa anu malinaya social mediaha aynu ku horeyna anigo qisooyinka social media kaa qabsaday leefka maxaad ka tidhi iyaga leefka bal taa aynu ku horeyna leefka iyada maxaa kaa qabsaday intaanaynu qisooyin kale ugelin horta saddex waxbaa aniga social media laba iga qabsaday haddaan kala horeysiiyo facebooka markaan furtay anoo yaro fahansanayno halkaa casi markay soo baxday riix waa messagekii lagu soo diray oo wixii intaa korka u fahansan ayaa show group igu soo darsado dadna groupka waxaa ku jira show maal anoo saa isaga fadhiyo facebook furaynba groupka show laga hadlaya an waxaan baan aaminsan in one person qof kudhi inuu kula soo hadli karo aan qof laad kula soo hadli kara groupka adna hadal bilaabay dadna waan dhex araray dhoo dhe araray mid unba hooyadaa naanaa ku yaal soo qoray anna waar maxaad igu caayi baan qoray show laba nino iscaayan dhex ordaya anu maba anuu qof kudhaan wadaya mogta suu kii kale mid ka dara kusoo yidhi markaasaa miinaan ku garanayn baad moosa kolba kii kolba ka markaa taagan maasiska soo dira labadii nin baanaa la hadlaya iyaguna qof waalan baya taas ka dhex ordayo iyaga hawshooda isku wata nadel baad kale baad warhay caayin warhay caayin wallahi nadiyadi anagoo labadii nin waxbaa dhexarara beri dambe oo mablada mablaadhan waxaan la qaatay oo aan wixii aada u fahmay baan arkay inuu groupkuna wax keerayahay saacad aan maalintii ugu horreysaan ogaaday inuu waxaa maalinta aan ka hadlayay inuu group ahaa oo adaga dhex qaaday saacad aan waran guriga iga dhexdiis ku qoslay whatsappkana iyana qisa igaga dhacday qole group aa iyagona igu sutarsaday anigo wax walba aad u fahansan iyo groupkii dasa looga sheekeya waxba fahansan deedna waxyaaba igu noqotay laba qofa isku dhex laayay whatsappka waxaa isku leenaya gabadh maraykan joogta iyo inan burca jooga ar cabdiqaadir oo joog wallaahi iska daadu inaanay noolaanayn arrinta cabdiqaadir waxaad soo qaadqaadaa waxaadna jooga inanta kaxesho waa la kala celinaya labadaa qofaa la kala celinaya ilaahay yaa bii keeno waxaas sii berigi horaa ku fashilmaya dhex gelina balo fiirso
naaqadan ideyna wey waxa ku kaxshood wallahi ma iska daadu inaan dharkaas u dhiganna sa mid kala walaal qadar sheedaan ka ku qaaday maanta iska sa war hadhay kale cilli saani sa miyaan la guray maadiga soo hadlay labada qof isku dhintay meed arkay arkay isku dhintay waa saabkii waa yaa waa yaa kay u keenay magti waa saabka gudhiisa waxa lagu leeyahay dad isku dhintay labada qof soo garaad waxa kale iga sii yaabi baalka islaam dadka la yiraahdo iyo yelefka lefka lefka ma maalkay lefka waan u fiirsaday magti anigu wax walba waa daawasho badan magti dadka daawashada badan ma ina ba soo fiirsas lefka muraad habi isugu eegsay magti daa ku qosilay laa horta mar tan iyo ilaahay kadib dabadna ma la wada jago ma la wada jago sabira sabira dadna nanna ama xalwad ama wax ma sheela murdukh maanta arrin weyn baa sidaa haafin baa lagu dul dalbanaya sabira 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 waxaanan cunayaa waa baasto sukhaar yar dusha laga daray dabeedna dadki markay yimaadaan ayaa dabeedna san iyo san iyo san ay ku dhacday saasaa laygu sameeyey saasa ay ku dhacday saasa maya walaa jaamac wallaahi maahayn ma arrintii berigii maya maaha ta kawsar baa ka markaatayda waxay ahayd halkan erga waxba iska oranaysa bad kale haddana adigu waxaa arki maysaa la hadlayso waa qoraal xagga soo socda ma ogti dabeedna maya waxay ka salaasay dhowra dabeedna arrintii baa saasan qofkaasi mobilkiisa sula sheekaysanaya dadka hor fadhiya inay caayayaan ilay kuma dhowa maogti imanku markaa dadka sheekaynaya waa arkaya qofka wejigiisu hadalka diiday iyo qof kale laakiin dadkan inay ku karahsanayaan maarkiis baasta lagu hor cunaya habeen waxaan daawaday oo naxdin inta videogaasi soo galay wallahi aan naxdin qalalay baan ku islaan leh bartimaa gaadi ku daawada san leh waarya waa hablo waan markiiba waan jaray laakiin inay waxaa marka qiyaasay hablay waxu sharaxaysa hortay social mediaha hortay dadkeena jooga dalka jooga si wacan bay isticmaala macnaa hablo hablo lef soo gala iyo si sharaf leh bay isticmaala laakiin dadka waxa sameeya waayo.